यदा निंदो फियो निंकी दे गंडुल की होयो अजु यदा निंदो फियो निंकी दे गंडुल की होयो निंदेर गियो निंदोर कदै عندي فاي halkaan waa sasoon termini walka ay ka baxaan tarinada iyo basaska ka howlgala dalka gudhiisa iyo dibadiisaba sidii tamayda masagashamayda halkaan waxay ajirtay bartilmaam Soomaaliyeed hadba muuqaalka uu noqon doono una qadoona barnaamij gaar ah oo telefishinka caalamiga universal uu soo talgalay in soo bandhiga waayiga wanaagsanaa ee Soomaalida ku qaadan kan talyaaniga iyo marxalada kala kulmeen iyo waliba marxaladaha murta xambaarsan ee waayanta Soomaalida ku haasada ka talyaaniga barnaamijkan waxa uu soo toojiyay anigu ah maxamed roberto anada waayigi day didi kaasta lebede leeyay dawladda talyaaniga waxay ka mid ahayd dawladdii gumeystay dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ayadana ay jirtay waayo dadka Soomaaliyeed waxbarasho iyo shaqo u taga jireen dalka talyaaniga waxayna ahayd meel ay inta badan Soomaalidu ku faanaan joogistiisa ka hor inta la qaadan goonima iyo kadib waxaa jiray ciidan iyo aqoonyahan oo aqoontooda ku qaatay dalka talyaaniga taasina waxay muujinaysaa xiriirka wanaagsanaa ee labada dowlad waxayna Soomaalidu u aheeday meel u fudud in ay ku noolaadaan maadaama luqadda iyo dhaqanka iyo dhaqan ahaanba ay gaareen dadka talyaaniga dadka xilligaasi ku noolaa dalka talyaaniga tiro ahaan waxay ahaayeen dad aad u yar waxayna u joogeen dalka talyaaniga shaqo iyo waxbarasho inkastoo waxay ka dambeeyay sagaashinkii ay dalka talyaaniga soo gaareen qaxooti Soomaaliyeed oo aad u tiro badan dhibaato nololeed oo leh diif iyo dandaro ay Soomaalida qaarkooda kala kulmeen dalkan inta aan u gudagelin wixii ka dambeeyay sagaashinkii bal aan ku horumarino Soomaalida soo gashay dalka talyaaniga sagaashinkii ka hor waa kan Dr. Nuur Xirsi oo dalka talyaaniga soo galay sanadkii 1976 asagoo xilligaasi u yimid waxbarasho dalka talyaaniga waxaan soo galay sanadkii 1976 sidoo kale soo gashay maxaa ay sababta waxaan u nimid waxbarasho jaamacadda dalka talyaaniga hadda waxbarashada ayaa idin siiyay dowladda ma idin siisay mise waxbarashadaas waxay ka mid ahayd ballanqaadiyo dalka talyaaniga uu ballanqaaday Soomaaliya mucaawinooyin taageero xagga tacliinta oo markaas maadaama wax lagu baray jiray luqadda talyaaniga dugsiga sare dalka talyaaniga talyaanigu waxa uu dejiyay mashruuc ahaa ardaydii ka baxda dugsiga sare luqadda talyaaniga in loo soo qaado dalka talyaaniga wax ku bartaan jaamacadaha imisa ardayda kula socotay kooxdaydaas waxaan ahay 25 arday oo ku kala qorra jaamacado iyo kuliyado kala duwan xagga caafimaadka beeraha kiimiga biolojiga insoma taasi u kala duwan marka imaateen talyaaniga xaggee laidin geeyey maxaa laidin qabtay dalka talyaaniga markii aan nimid waxaan kasoo degnay garoonka Fiumicino magaalada Roma kasoo degnay goor habeen ah oo qabow xun jiray dhibaato xun baan kala kulmay dalkaas waayo dhul kulul baan tagay waxaan soo galay meel qowmin aanan ogeyno dacsi waxaan wadanay shaash shuraa gaagaaban iyo dacsi baan ka wadanay xataa nolosha sheegay meesha u socda ee qowda marka adigu uu soo kaxiyo bawlan soo saaro magaalada centerkeeda hotel yar oo jaban oo si qabow asaguna yaa baana soo dejiyay doctore xilligaad asoo gashan 76 dalkan talyaaniga dadka madow ku yaraayeen haddaba sidii la soo dhoobayay ee sidii arkeen shacabka talyaaniga xilligaas markaan dhorka dalka talyaaniga markaan dadka madow ku yaraayeen aad iyo aad u rahaa wax dalkan joogay waxaa ka jiray magaalada Roomaanka hadlaya anigu iyo qoysas yar oo maaragtay xaalay wax yar baa deganaa oo muddo yar ayaguna deganaayo ku noolaa madowga kaleeto aad buu yar anagaba ugu soo horeyaan u malaynaya ardaan ahayn marka adigu uun
dadweynaha maana dhexgeli jirin oo adigu jaamacaddaas iyo gurigan seexano maana dhaafi jirin waqti qabow bay iska ahayd oo xilli qabow ma soo galno socodka iyo wareeg iyo uu iska yaraaba jaamacaddana hadda ardadu ardal ku dhex jirin arduduna waa iska caadiyo waa iska normal oo ardadu waa dhalinyaro ama iska bulsho nolosha dalka talyaaniga dadweynaha talyaaniga turkiisa oo berigaad noloshiisa waa iska dabacsanayd oo maaratay lacagta yaroo liiraahaysa waxbay u goyn jirtay marka way iska dabacsanayeenoo dhibaata ma jirin cunsuradu waxay soo dilaacday markii dadkiina soo batay noloshiina adkaatay ayagii la tirkood markii nolosha ku adkaatay bay annagii nagu soo jeestay oo noo qaateen anagu maanta ayaga aan xoolooda dhacayno dhulkooda dhacayno bay noo qaateen nagu soo jeesteeno ayna cunsuri cunsuri noo nagula isticmaalay marka cunsurnimadu sidaba waa gaajada gaajadamudoobanta ka gaajo badan tahay ka cunsuri halkan waa Colosseo waa bartamaha magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga. Waxa ay dad badan ku soo dhaweysay qaab aan ahayn qaabkii ay markii hore ku fikirayeen inay ku soo dhaweyneyso. Soomaali badan ayaa dibadbax ka muujiyay dhibaatooyinka ay qabaan oo ay ka mid tahay dhinaca sharciyada, guryaha iyo shaqooyinkaba. Wixii ka dambeeyey sagaashankii dadka soo galay waddanka Talyaaniga waa kuwa badankoodiisa ka baxeen waddankan maadaama dhibaatooyinkii iyo cabashadii dadkan ay ka gudbi waayeen. Doctor Cali Maxamed Guleed Cali Weyne wuxuu ka mid ahaa dadka waddankan soo galay sagaashankii. Waxa uu ka hadlayaa soo galidda waddankan iyo dhibaatooyinkii uu soo joogo iyo marxaladda maanta. Runtii marka la dhahayo soo gelitaanka magaalada waa fududdahay, kabixitaankeeda iyo ku noolaanshaha waddanka Talyaaniga ayaa adag. Sababta aan ku soo galay waxa waaye dhibaatada waddanka ka dhacday darteed ayaan mataqaanaa uga soo baxay waddanka. Anigu u cabsanaayo naftayda kaliya, markaas dhalinyaro ahaa, ciyaal iyo mataqaanaa qof iga daba ordiisa ma jirin, qof maradiisa garabka u saarantaho iska ordaya aha. Waayahay lagu kala markaa magaalada imiday, waxaan la kulmay Soomaali badan oo Ilaahay abuuray inta Soomaali aan lagu kala maqnaynin. Termini meesha la dhahayo waxaan u malaynaa ushi la tuuro Soomaaliya ku dhacaysay. Ushi la tuuro Soomaaliya ku dhacaysa waxaan ka hadlayna waxa waaye 1992, 1993, 1994. Kadib cid wax ku siinayso oo Soomaali ahayn ma jirto. Cid aad mataqaanaa ka shidaal qaadanaysid oo Soomaali ahayn ma jirto. Soomaalidana sida lagu yaqaano meel hadday kuu tilmaami tagaan ama wax ay kuu sheegi tagaan wax qoran ma ahane, waa af. Meeshaasaa wax laga sheegayo war meesha intee loo tagaa, baskee lagu tagaa, waddadee lagu tagaa lama yaqaan. Waaye Soomaalidii waqtigaas joogtay waxaan la kulannay Soomaalidii naga soo horreysay ee sagaashameedii ka hor baladkan joogtay albaabkooda lama garaacin. Maantay cidda kugu roon ama qofka ku sharfaa hadduu ku yiraahdo qada u imaad cashamaba jirtee. Markii qadada 10 saac meesha lagu gaaro wuxuu ku dhahaye igaarkay ama walaalkay hore u socohe meela u hoyato raadsu. Dadkii Soomaalidii waqtigaas joogay aan soo galay iyo kuwii iga horreeyay markay dhib badan iyo wax badan tahajjud badan markay sameeyeen
gabdhihi shaqeeyahay sida dhaqanka lagu yaqaano waxaa jirto meel kasta gabdhaha lagu fakada. Taariikhda qoran maanta aan ka baranay Yurub ayay ka mid tahay wadamada Yurub ugu fiican waxaa lagu fakaday ama soo saaray maanta aan dhex joogno gabdhaha way ayagay ahaayeen gabdhihii ahaayeen waxa warqadaha derbiyada farta ku qori jiray derbiyada ee dhihi jiray ama waddan kasto aan aragnay sidaan buugta ku aragna waaye gabdhihii ahaayeen calan hebel calan hebel carra hebel gabdhihii ahaayeen gabdhihii Soomaaliyeed ee u shaqeyn jiray cidaha ayaa waxay sameeyeen is-abaabuleen ee waxa ay haysteen sharciga waddanka laga siiyey saddex saddex intu laba laba intu u heshiiyeen ay ayagoona qabiil lahayn markaas ayay guri ijaarteen. Gurigii la ijaaray ayaa lagu fakaday Soomaalida ay ku fakadeen inkastay guriyo qaxootiyeen ay jira jireen oo qaxootiga dhiibay. Guryahaas qaxootiga waxay ahaayeen guryo magaalada aad iyo aad uga fog. Kuwa ku dhex yiilna waa jireen. Kuwa ku dhex yiilay nadaafad darada iyo mataqaanaa hoogga ka jiray aakhirkii waa laga baxshay. Laakiin kuwii kale banaanka jiray iyadana waxay ku xumaayeen transportationka ama baska aad ku tegaysid ama tareenka aad ku tegaysid maanta haddaadan soo shaqaynin aynu dakhli kusoo galay uusan jirin ma awoodid. Ninka tareenka saaran ama qofka tareenka maamulaha ka ah ee kontroolaayo ee fiirihaayo tikitka ama geedka lagu raaco haddaadan wadanin waa kaa dejihaa wuxuu kugu dejihaa meel saddex masaafo u jirto habeenka saddex saacaana waxaa ka tagta meesha laysku arkay. Intaad aadaysaa wejiga intaa saare heer waxaan soo marnay bilyeetigaas aan sheegayno ama tikitkaas aan sheegayno geedka la dhahaayo waxaa loo yaqaanaa varikin aan u naqaanaa talyaaniga oo dharka cadcad lagu dhaqdo wasaqda lagu gooyo markii laga reebo dhaqanka Soomaalidana kaadida geelka ee dharka cadcad wasaqda looga gooyaa geed u samaysan dharka cadcad in lagu sii cadeeyo lagu sii qurxiyo aa loogu talagalay. Geedkaasaan inta qabanno xaashi inta ku tirno ayaan xaashadi iyadoo khafiif qoyaanka ah meeshii oo tiim barahi makiinada naga saaray aan sii marsii jirnay. Waa khiyaamo laakiin qof masaakiina oo inuu qadadiisana 70 kilometer ka soo qadiyo 70 kilometerna ka casheeyo 120 ama aan yiraahdo 90 kalena awada uu u hoyo rabo ma awoodo. Qadadiisa iyo cashadiisa 60 kilometer ay isu jiraan meeshuu ka casheeyo meeshuu ka qadiyahayo meeshuu seexahayna intaasoo kilometer ama mayl ay u jirtaa marka ma awoodiyo inuu intaasoo tikid u qarash gareeyo. Marka waxaa nagu qasabta saasaa nagu qasabta taas markaan kasoo tago waxaana soo martay Soomaali fiican waxaana soo maray waqti xun waxaana soo maray Soomaali xun waxaan maru haynaa kuwa kale oo kubiba ka gedisan aan aragnay ee noogu yimid baladkan. Marka waxaana soo maray Soomaali oo fiican iyo Soomaali oo mataqaanaa maxaa ii galay ah haddaba Yurubtay joogaan kuwa 24 saac habeenka bas socdo Italiyaanigana waa joogaan waa joogi jireen xamar Soomaaliyana waa joogaan meel kasii joogaan qof iska jiifo wuxuu ku jiifaa qof kale dushiis oo ku tashaha. Waxaana soo maray wanaagga aan aragnay hal mar aan ku farxay oo mar kasta aan u sheegaa Soomaalida weli Yurub iyo Ameerika oo shidantaale kama dhicin ama wadamadan maxaa la dhahaye kama dhicin 70 qof ma ahan 7 qof waa 70 qof
oo hal mar u soo istaagtay qalinjibin jaamacadeed oo Soomaali ah Roma lagu arkay 7 hal maalin gaalada waa yaabeen dadka madaxda ka ahaa jaamacadda Roma ku taal madaxa la wada qabsaday kuban intii ka keenay leer waxaan say ku dhici kartaa laakin wax la soo tuuga ma ahno ama lacag lagu bixiyo ma ahno waa qof la arkay wuxuu shaqeystay saas ay tahay kuba kalena way hurdaayeen markay kuban habeenka buuga ku dhaganaayeen ay ku dhafraayeen way hurdaayeen kuwaas ayaga ah qaar badan way ku shaqeeyaan xirfadda ay barteen qaar badan waxay sugayaan wadanka inuu nabad naqdo ama qaar badan waa ku naqdeen wadanka meel kasta ugu naqdeen magacaygu waa Maryan anigu waddankan Talyaaniga waxaan imid 1989kii bishii Maarso 2012kii maalin axad ah ayaan imid waxaan u imid turist ahaan markii xoogaa ganacsi yar inaan wax wax haysto kadibna waddankii ku noqdo kadibna waxaa dhacay dagaalo oo dagaalada shicib ee bahalkii dagaaladii oo ayaa dhacay weerar shibil ah dhacday sidii aan ku joogay waan shaqeeyay sidii baan u shaqeynayay wax idibana ma arkin anigu hal maalin aan maalin bishi igu horreysay 2 bilood igu horreysay arriyan meel 1000 ka soo qaatay liire hal milyan halkii milyan aan gabdhowlo imido waxay yiraahdaa shaqadii ka soo degtay noqo waddankii ku noqo dee anigu waanaaba tigidkiis ka soo bixiyay waxaan iri nabadiina gala waxba haysloorina haddaad isleedihiin naagtaan hadday shaqadii ka soo degtay waxba shaqaysan mayso de idin mana iman idin mana socon yahay hadayna tigidkaana dhiibtay iska nabadiin galo horta wax idhiba uu dhibsaday intaas aan ka arkay kadibna wax idhiba ma arkin qoonkan u shaqeeyaan idhibin maxaa la yiraahdaa Talyaaniga dhexdiisa dadka shacabka oo Talyaaniga wax dhiba uu kala kulmaan jirin yaacni Soomaali waxa joogay meeshan dad ay ka go'antay inay shaqeystaan oo shaqeeyaan oo dhalinyaro leh oo waayeel leh ayaa joogay marka hadee wax dhibihiina ma jirin waddanku Roma sidaan ma ahayn waxay ahayd magaalo aan saxmadaan dadku ku badnayn hadda dadka istiriyeerga suu ku yahay ayaan ahayn oo magaalo deggan oo deggan bay ahayd hadda se waxaad moodaa magaaladu inay kacsanto sidii aan dadkuna ahayn ama istiriyeeri ha ahaato ama Soomaalida ha ahaatee sidii hore ay ka kulusho ka adag tahay noloshii ka adag tahay marka hadee anigu hadda wax nolol xumaa weligay lama kulmin haddana markii shaqadii iga dhammaatay beeshin baan aaday waxaa la beeshin baad aadaysaa siyoor shaqadaadu waa dhammaatay dee haddana haddii ilaahay idmo tayadaasaan ku noolahay nolol wanaagsan aan ku noolahay dee dadka socda oo Soomaalida ku nool baana kadib dib waxay ka noqotaba marka intaas wax idhibana weligay ma arkin anigu dadkii aan u shaqeeyay saaxiib baan la ahay waa isku fiicanna waa sida familiyaraydii familiyadii Soomaalida sidii qoyskaygii ama ina adeerkay ama walaalkay ama yaan sidii oo kalean qaraabo u nahay wallaahi marka maxamedow waddankan wax dhiboon kala kulmi jiraan waxaan isbeddel ku arkaa waddanku waa isbedelay dadkii yaa isbedelay waddanku waa sidiisii laakiin waxa isbedelay dabkii waddanka waxaa ka badatay culaabtii shaca dadka oo istareeyeeriga marka dadkii Talyaaniga waxaad mooddaa culaab badan inay saarantahay shaqadii oo xumaatay ama taliya dadkii waddaniga Talyaaniga haato ama dadkii istareeyeeriga haato shaqadii baa xumaatay marka culayskaas tirada badanaa soo kordho magaalada waddanka ku soo kordhay laakiin waddanku berigii hore waddan degano shaqada la helayo qofkii rabaa inuu shaqeysto nolol xayaata fiican la imaanayo ayuu ahaa laakiin hadda sidii ma ahan istareeyerigii tirada uu ka batay dadkii Talyaaniga way baaga muddeeyeen misana maxaa la yiraahdaa waxaa badan dhibka istareeyeriga ku badan waddanka wax waxada iyo wax wax dilay iyo wax sidii hore ma ahan dadka waddanka Talyaaniga u dhashana dhib badan waa qabaan laasin waayo dadkii waxaa ku soo batay dad aan waddankii waxba ku ahayn oo ama waxba soo gelinay dadku haddii waddanka inta dadku shaqeeyo wax soo geliyaan oo ama canshuur laga shubo ama wax maxaa la yiraahdaa ganacsi ay wax haystaan waxbay soo gelin lahayn laakiin waddankii wax soo gelin shaqadii xumaatay maahane dadku waa sidiisii
dadka talyaaniga waa sidiisii sidiibay u fiican yihiin haddaad la sheekaysato haddaad qoys u tagto waa sidii laakiin waxaa kaliyaho xun kordhinta shaqa la-aanta korortay oo maxaa la yidhaahda xumeeyey ama dadkii niyadda ka xumeeyey ama dadka ha ahaato waddanka talyaaniga ama istariyeeri istariyeeriguna intaan shaqaysanaaba badan oo dhibka wadda oo faraxumada la joogta marka haddee annaguna istariyeerigaas waxaan ku roonnahay dadka ma dilno mana xadno haddaan soomaali nahay taasaan ku roonnay laakiin wax ma qabsanno wax ma qabanno waddanka waxba kuma soo kordhinno waxna kale ma dhacno dee talyaanigu wax ma siiyo dadka laakiin shaqadii way xumaato sidii ma aha dadka qofba nolol bay ku nooshahay qofba noloshii wixii sidii uu u noolaan karo u noolaada inta badan dadka soo galaa waddanka talyaaniga waa kuwan aan ku sii hakanin isla markaana dalkan ah waddu ay kasii wada gudbaan dalalka kale ee yurub haddaba avocato cali abukar xayu cali marduuf oo ah garyaqaan soomaaliyeed oo wax badan kala socda arrimaha dadka soo galtooyga ah ayaa ka warbixinaya sababaha dadka soo galtooyga ah waddankan ay kasii hajiraan sababuhu horta waa badan yihiin oo salka ugu weyn waa dad reer guuraa ahaan nahay sida ay dalka talyaaniga uga tageen ayay meel walbana uga tagaan soomaaliya ha yeeshee dadka inta u badan dadkii shaqaynayay ama waxbarasho u yimiday markii waxbarashadii dhameeyeen ama shaqadii ay muddo dheer shaqeeyeen wixii ay shaqeeyeen ay u direen dadkii ay ka yimaadeen iyo dalkii oo dhibaato sokeeye ay ku habsatay waxay duruufta ku kaliftay inay dantooda sidii ay qoys u dhisan lahaayeen uga fikiraan qoyskiina xilliga lagu jiro iyo dabeecadda waddankan ka jirta darteed aysan u suuroobaynin inay qoys dhistaan oo ay ku noolaadaan waddankan iyagoo xaas iyo caruur leh ayna ka door bideen inay aadaan waddamada ceyrta bixiya oo u suuro gelinaya qofku haddii uusan shaqaynin inuu noolaan karo dadka hadda soo gelaya runtii waa dad aada dhibaato badan ula soo kulmay sidaa darteed noloshoodu way ka duwan tahay hadday ahaan laheeda safarka ay soo mareen iyo dhibka ay la kulmeen hadday ahaan laheeday waxa ay la kulmayaan markay waddankan yimaadaan hadday noqon laheeday hamiga ku jira oo marmarka qaar aan meel uu hiigsanayo gaara aysan jirin laakiin naarta aad ku jirtaan ka baxa dartood uga soo baxay ha yeeshee laga yaabo qaarkood iyo intooda badan naartii mid ka daran inay la kulmaan taas ayaana keenaysa dad badan oo soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inay runtii dhibaato badan oo maskaxdooda wax yeelayn karta ay la kulmaan markii ay waayaan wixii ay filanayeen oo ay safarka usoo galeen oo ay naftooda khatarta usoo geliyeen markii uu dagaalkii sokeeya soomaaliya ka dhacay sharciyo badan oo soomaalida kaliya u khaasa waa laga soo saaray waddankan waxayna gaarsiisay muddo 10 iyo dhowr sano ah in qofka soomaaliga hadduu itaaliya soo galo uu xaq u leeyahay inuu sharci qaato sida haddaba ka jirta waddankan talyaaniga qof soomaaliya lagama tarxiilo waddankan ha yeeshee wax oo muxuu ahaa facilitaad gooni ahoo hadda soomaalidu ay gooni u leedahay ma jiraan marka laga reebo dhibaatadaas muddada dheer ku habsata dalka talyaaniga waa dalka kaliya oo marka loo fiiriyo dhaqankeenna iyo dhinaca soomaalida noo suuro geliyey inaan wax ka baranno maskax ahaan iyo culture ahaanna waagii aan yarayn uu ahaa meesha aan ka fikirayno in aan gaarno dad badan oo dalka talyaaniga wax ka bartay waa jiraan ha yeeshee uma suuro gelin wixii ay barteen inay uga shaqaystaan qoysna ay dhistaan taas ayaa waxay ku kaliftay dad badan oo dalka talyaaniga wax ka barteen jaamacada uga baxeen takhasus ku sameeyeen inay ka tagaan oo ay waxbarashadoodii la aadaan waddamada kale oo ama ingiriiska ha noqdo ama maraykan ha noqdo ama yurubta kaleba ha noqdee duruufaha adag oo shacabka talyaaniga iyo waddankooda haystaba mid lamidana oo qofka ajanabigaana ay usii dheer tahay inuu safar ku yimiday hadduu 30 sano joogay hadduu 90 sano joogana uu yahay nin martiya oo safar ku yimiday waddanka dunidii 80-maadkii iyo 90-maadkii iyo dunida 2017 isku mid ma aha sida nabadda iyo ammaanka iyo nolosha ay soomaaliya uga jirtay ayay yurubna xilligaa uga jirtay sida qofku hadduu dadaalo uu horumar u gaari karo ayuu u gaari karay xilligaa ha yeeshee dunidii waa isbedeshay
hadda dalkii aan imiday oo aan 30 sano ku dhawaad ka hor imiday iyo hadda xilliga la joogo shaqo iskuma laha, way kala duwan yihiin. Taas ayaana wixii keenaysaa oo iga dardaaran ah dadka dhalinyarada ah ama muxuu ahaa waayeelkaba ha noqdaano oo maskaxda ay ka gashay safar aan meel uu hiigsanayo jirin inaysan naftooda iyo caruurtooda khatar gelinin. Waayo jannada la idiin sheegayo halkan janna ma taallo, naari meel qabow ma leh, badna meel mac ma leh. Adoo dalka Soomaaliya waxbarasho ku haysta ama shaqo ku haysta ama nolol maalmeedkaaga ku haysta, sabab aad safar u gasho oo aad naftaada khatar u geliso ma jirto. Annagu xilliga aan nimiday jaanisyo badan iyo opportunity tira badan ayaa jiray oo aan maanta soo noqonaynin. Sida Soomaaliya 1980-kii aysan u soo noqonaynin 2017 rab ama ha rabine, ayaysan u soo noqonaynin Yurubtii 80-maadkii iyo 90-maadkii bilowgoodii. Sidaa darteed, inta aadan safarka gelin, inta aadan ka falin, ka fiirso waddamadan Yurub waa nalaga nacay, nala kama rabo. Waxaana ugu badan khaladaadka annagu aan ugu horeyno, waayo walaalka waalidku labada caruuraha u dhalay haddii midna jiifo ee la biilo ee uu jiifo iyo kan kaloo ordaayo shaqaynaya isku si uma qadiriyo. Dadka 30 sano 20 sano nin jiifayo ilma dhalay oo kugu korsaday in la noco duruufta keenaysa, waayo waalidkuba haddaadan kacaynin kuma rabo. Alaaba uma badnin inaan shaqo raadino, wuxuu ku leeyahay intaan 100 soo shaqayn lahaa 100 iga bixi laheed, haddaan jiifana 100 la isiiyo, 100ka anoo jiifa la isiiyo lamid tah, 100ka adoo jiifa lagu siiyo waxay lamid tah 100 adoo isbaara ka qaatay. Waayo nin 11 saac kacay canshuur laga qaaday ayaa lagu siiyo ilmaha ku koriyo haysa. Hadhu waxaad isweydiiyey marka canugaana muxuu caasi u yahay, muxuu ku fahmi waayay. Sidaa darteed biyo kaa badan waa ku jiitaan. Dadka dhalinyarada ah ee yimiday ee waalidki iyo caruurti iyo xaaski u soo daldalaya Yurub ee raba nimaa naagtaada dhalin ama aan la dhalan inuu caruurta kuu biilo adiguna aad jiiftid, caruurta iyo xaaska adiga ma lihid inta aadan falin ka fiirso. Hadday kuu suuroobayso caruurtaada si ay kuugu xushmeeyaan sida aad adigu waalidkaa u xushmeyso, waxay aniga ila tahay inaad adigu maamulato, adigu biilato, u dhidido, ha qadaano, ha sabquutaane. Laakiin haddii aad rabtid in caruurtaada lagu biilo ayna caruurtaada noqdaan, in xaaskaaga lagu biilo ouna xaaskaaga noqdo, aaday u dhib badan tahay. Sida aan walaalka u ogolaahayn inuu ilmahaaga biilo adoo caafimaad qabo jiifa, ayaysan reer galbeedna ogolaanaynin muddo dheer. Martidu hadday ku daahdo waa la nacaa. Taas ayaana keentay oo sabab u ah inay bataan dadka ajnabiga neceb ee guryaha ku gubaaya ee dariiqyada u taagan. Waxaan kugula talinayaa taas ka sokow, inta aadan khatarta Liibiya iyo xeebaha iyo intaan la imaanin Yurub ka jirta, inta aadan safarka gelin ka fikir. Wiilka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ah iyadoo xaafadda joogta leeyahay waa la baxaa, lacag la-aana Liibiya lagugu geeyahaana waa been, lacag la-aan qofka Liibiya kuu geeyaha ma jiro, kelyahaaga iyo wadnahaagaa la rabaa. Maalin walba waxaan maxkamadaha ku aragnaa dadka noocaas ahoo dadka kelyaha kala baxay. Wax jiro waaye, wax la soo alifo ma ah. Hadday hooyada ay aabbaha haddaysan awoodin lacagta lagu weydiiyey inay soo dhiibaan, kelyahaaga in lala bixi tegaysaa. Qofka kule lacag la-aana wax kugu siiyaa hadda $10 isii dhe anoo Soomaaliya jooga, hadday run ka tah. Qofka raba $2,000-$3,000 oo meel uu qofka qaadan lahay free aan kugu qaadaa, free wax leera ma jira. Mashquulaha Yurub free ma ah, inaad mashquul gasho lacagaa lagu dhiibaa, wax kale iska daay. Sidaa darteed yaan been la idiin sheegin, yaan jaakadaha iyo karawaatigu been idiin sheegin, 30 sanaan xamaalaynay. Dadka sawirada daaraha dheedheer oo dadka la dhistay inta isku sawir idiin soo diraaya waa beentood, derbiyaday jiifaan, toodaysan wuxuu hayn. Hadday xaas leeyihiinna xaaska iyagu ma leh, ninka biila iskale xaaska, owlaadoodana ninka iskool ka baxshay daaweeye dharka u gadaa iskale, adigu ma lihid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawad yaal, barnaamijkii aan uga hadlaynay Soomaalida soo marta dalkan Talyaaniga waa anaga. Inta aan barnaamij kale ku kulmi doono,
وحدوك تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nindo fio ninki degendul ki hoyo.